Maayirka degmada Julunjeed ee gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Borama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu nooga warramay xaaladda degmada Julunjeed iyo shaqooyinkooda hawleeda, waxana uu sheegay in hawluhu si fiican ugu socdaan. Marka laga reebo buuri gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar oo uu soo jeediyay eedeyn ballaadhan isla markaana uu sheegay in hawlaha degmada Julunjeed ay ka dhaqaaqi lahaayeen bara saabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar, waxana uu sheegay inuuna u tixgelin codsiyada hawlaha shaqo ee u soo qortaan isla markaana uuna waxba ka qabana. Degmadu waa degmo ballaadhan, waana degmada gobolka Awdal dhammaantii ugu population badan. Dadkayga tirakoobtii ugu dambaysan samaynay waa 22,000, waxa degmada hoos imaada dadka ku nooli. Midka ugu weyneen ka dhaqaaqi lahaanahay degmo ahaanna waa maamulaha gobolka bada saabka oo had iyo jeer la taagan meesha inayna degmadu wax jira ahayn ayna degmo ahayn een hoos nimaadna Borama. Taas ayuu had iyo jeer nagu sunduleeyaa. Sababahay wax noogu dhaqaaqi waayeen ayay taasi ka kow tahay. Ka maamul ahaan waxay ahayd inaanaka iyo bada saabku aan isku xidhnaano, laakiin manu jeclin inaan degmo u soo marno kale oo nalamida, maadaama degreyta madaxweyne aan haysano. Waxaan jeclahay inaan degmadeeda u madax banaanaano. Haddii aw bara saabkani sidaa ku sii socdana, waxyaalo badan ayaa hadhow iska horimaad ayaa dhici kara. Hadduun ixtiraafi waaya annakuna maamulkiisa inaan ixtiraafno berri marka cayso. Horta waa madaxda iyadii gobolka ahaan, maamul ahaanna isagaan hoos tegi lahayn sida dee sharcigu aw yahay. Maadaama degmadu ay tahay degmadii madaxweyne magacaabay ay tahay, ayna la mid tahay degmooyinka kale, markaa tan culayska gaarka ee uu saaray waa fahmi weyne, nalama shaqaynayo. Ta kale wixii cashuurna soo geli lahaa dakhlina, intiyow noo yimid buuri lamaba qaadi karo wax cashuura oo dakhliya. Dowladda dhexe ugu baaqi lahaa in deedhibtaana haysata ay noo fiiriyaan, maadaama ay mas-uuliyiintii ka sarraysay isaga yihiin. Intii ay si uu noogu yimaadaano dee isaga wax u sheegaan. Wasaaradda waan u gudbinay, wayna haystaan. Waxaaliya waxa dhibaatadeeda waan u sheegnay, laakiin nasiib darro weli wax jawaaba kama hayno. Inkastoo la yidhi dee degmada la shaqeey, haddana weli nalama shaqeeyo isagu. Waxaanan ka cabanaynaa maamulka gobolka oo xilkii ka saarnaa meesha iyada ama degmooyinka uu xukumo si gaar ah annaka noo fiiriya walaal. Isku soo wada duubo eedayntan ballaadhan ee maayirka degmada Julunjeed uu maanta u jeediyay gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa noqonaya maayirkii u horreeyay eedayn culus dusha ka saara gudoomiyaha gobolka Awdal. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Borama.